kulanti waxaan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan halkan waa Bulsho Sports TV markaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ciyaaraha qodobada idii hayna waxaa kamid ah Pjanic ayaa diyaar u ah ku laabashada Juventus Barcelona ayaa doonaysa saxiixa Tonali Man United ayaa qorsheynaysa dalabka Torres Chelsea ayaa ku dhaweynaya fasaxan Ziyech Barcelona ayaa wali ku raad joogta Andres Silva Man City ayaa ka bixaysa dalabka Keane Real Madrid ayaa doonaysa saxiixa Conte bishan Camavinga ayaa wali diirada u saaran PSG intaas waxaan qodobadii warka haatan ku soo dhawaada asagoo faahfaahsan Pjanic ayaa diyaar u ah ku laabashada Juventus ciyaaryahanka Barcelona ee Pjanic ayaa hadallo kula jira Juventus sida ugu laabta kooxda sida laga soo xigtay Corriere dello Sport Juventus ayaa rajaynaysa inay dib ula saxiixato xidiga reer Bosnia heshiis 2 sano amaah ah iyadoo labada kooxood ay haatan hadallo kula jiraan mushaarkiisa Pjanic ayaa Barcelona kaga soo biiray kooxda Juventus xilli ciyaareedkii hore laakiin wuxuu awoodi waayay inuu boos joogto ah ka helo safka koowaad ee Ronald Koeman Barcelona ayaa doonaysa saxiixa Tonali warbixintaasi waxaa eegaya Xasan Cumar Xuseen Milan ayaa u dhaqaaqay saxiixa difaaca kooxda Barcelona ee Junior Firpo Sport ayaa sheegaysa in AC Milan ay wali ku shaqaynayso saxiixa ku saabsan Firpo si ay ugu helaan qiimo ugu macquulsan kooxda AC Milan ayaa waxay ogaatay in ciyaaryahanka uu doonayo in uu yimaado iyadoo difaacu diiday dalabyo kale oo xitaa dhaqaale aad u fara badan oo ay ku qanacsan maamulka kooxda Barcelona waxayna isku dayayaan in ay ama ku heli karaan iyaga oo leh ikhtiyaar ay ku iibsadaan Barcelona ayaa eegi doonta ciyaarto kale xilligan Romagnoli ayaa xidigaha la soo hadal qaaday laakiin Barcelona ayaa aad u xiiseynaysa ciyaartooyada kale ee Francesco iyo Sandro Tonali Man United ayaa qorsheynaysa dalabka Torres xidiga Villarreal ayaa hadda u muuqan kara mid ku wajahan garoonka Old Trafford Manchester United ayaa qorsheynaysa inay dalab rasmi ah kaga gudbiso daafacan kooxda Villarreal ee Pau Torres isbuucyada soo socda sida laga soo xigtay AS maamulaha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa u arkay 24 jirkan inuu yahay ninka ku habboon kooxda si ay kooxda difaac u adkaado xilli ciyaareedkii cusub Villarreal ayaa dalban doonta qiimo dhan 43 milyan oo euro adeega Pau Torres oo sidoo kale xiiseynaysa kooxda Real Madrid Chelsea ayaa ku dhaweynaya fasaxan Ziyech warbixintaasi waxaa eegaysa Qamar Maxamed Cumar Hakim Ziyech wuxuu isku arkay in uu kooxdiisa Chelsea uu banaanka ka joogo waqtigan Gazzetta dello Sport ayaa sheegaysa in weeraryahanku uu ka fog yahay xiriirka Thomas Tuchel waxaana uu rajaynayaa inuu mar kale mustaqbalkiisa uu kala hadli doono macalinkiisa Thomas Tuchel warbaahinta Talyaaniga ayaa soo jeediyay in Ziyech uu ka tagi doono horyaalka Premier League kooxda kaliya ee hadda dalabka ku xoojinaysa waa AC Milan waxay hore u dhameystireen heshiiskii Fikayo Tomori waxayna haatan indhaha ku hayaan heshiisyo dheeri ah oo ay la galayaan mar kale Chelsea Barcelona ayaa wali ku raad joogta Andres Silva kooxda Barcelona ayaa aqoonsatay xidiga Frankfurt ee Andres Silva bartilmaameedka suuqa kala iibsiga Barcelona ayaa doonaysa inay la soo saxiixato 25 jirkan si uu u dhameystiro safka Ronald Koeman kadib imaanka Sergio Aguero iyo Memphis Depay kooxaha Manchester City iyo Atletico Madrid ayaa sidoo kale la xiriirinaya Andres Silva kaasoo lagu qiimeynaya dun 35 milyan oo euro xagaagan Andres Silva ayaa kooxda Frankfurt ku biiray sanadkii 2020kii wuxuu heshiiskiisa kaga eegay 2023 Man City ayaa ka bixaysa dalabka Keane qodobkaasi waxaa eegaya Xuseen Cumar Xuseen Manchester City ayaan ogolaani karin inay aqbalaan shuruudaha adag ee la soo hordhigay dalabka Harun Kane Tottenham The Telegraph sida ay qortay 27 jirkan waxa lagu qasbi karaa inuu sii joogo waqooyiga London Harun Kane ayaa beeniyay inuu weysan yahay kooxo kale ee dalabkiisa doonay wuxuuna yiri anigu waxaan ahay xidig isku kalsoon mar waliba balse hadda anigu kama dhici doono isbedel ka iman kara gudoomiyaha Tottenham Daniel ayaa qarka u saaray inuu sii wado xiriirkii xayiraadiisa bixitaanka ee Harun Kane laakiin taasi waxay u dhigaysaa rajada Harun Kane ee ah inuu ku biiro kooxo awood u leh tartamada qaaradaha Yurub Real Madrid ayaa doonaysa saxiixa Conte bishan
Real Madrid ayaa doonaysa inay xoojiso dalabka Jules Conte sida ay ugu buuxiso booska Farji Sergio Ramos sida ay qortay Mark. Laakiin Real Madrid ma doonaysa in ay bixiyaan qiimaha 80 milyan oo ganiya qandaraaskiisa lagu burburin karo Jules Conte. Rafael Varane ayaa la iibin karaa si lacag looga arooriyo saxiixa Conte kaasoo la sheegay inuu yahay ninka saxda ah ee buuxinaya booskii Sergio Ramos xilli ciyaareedkan. Camavinga ayaa wali diiradda u saaran PSG. Paris Saint-Germain ayaa wali baadigoob ugu jirta Eduardo Camavinga iyada xidiga qadka dhexe ee kooxda Rennes uu si aad ah u doonayo inuu dhameystiro ku biiristiisa xagaagan sida ay sheegayaan wararku. 18 jirkan ayaa soo jiitay indhaha kooxda Real Madrid kadib 2 xilli ciyaareed oo cajiib ah uu ku qaatay horyaalka Faransiiska, laakiin xaaladda kooxda liiga ka dhisan ayaa la micno ah in ay xoojinayaan dalabkooda Eduardo Camavinga. Camavinga ayaa doonaya inuu ka tago Rennes kuna biiro kooxda uu hogaaminayo Mauricio Pochettino ee PSG oo diyaar u ah inay ku iibsadaan qiimo dhan 43 milyan gini xidigan Eduardo Camavinga. Intaan ku soo gabagabeynaa wararka ciyaaraha Bulsha Sports TV aniga Aamin Cismaan waxaan kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.